kariye waxaan maleynayaa waa gudoomiyaha ugu horeeyay ee soo jeeda gobolka oo dhale gudoomiyaha ka noqday Soolja de waa wax weyn dhisay gudoomiyaha ugu horeeyay awdal wax weyn dhisay xafiis gudoomiyaha cusub Shaaficina waa reer Burcaysna waa ninkii ugu horeeyay reer Burcay gudoomiyaha noqday ee halkeysay u badnaayeen gudoomiyaashii hore in la idinka shaxshax badnaaday horta halkaa ku xisaabta magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah looga furay xafiis cusub oo yeelan doona ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mas-uuliyiintii hore ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyo waliba mas-uuliyiinta cusub. Mudan iyo marti sharaf lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyo waliba gudoomiyihii hore ee ururka Soolja Sakariye Axmed Maxamed iyo waliba gudoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Shaafici. Waxaanay ka warrameen xafiiskan cusub ee uu yeelan doono ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja, waxaana ka mid ah hadalladoodii. Xaruntan waxaynu ugu talagalnay in ururku yeesho hadda la yiraahdo oo noqoto meel uu leeyahay isagu islamarkaana uu ku shaqeeyo baahi timid darteed, maxaa yeelay 20 sannadood ugu dambeysa ururku waxa uu ku jiray ama baahida ugu dheer uu qabay inuu dhismo yeesho. Maanta falilahi alxamdu waxaan aad ugu faraxsannahay markaas in taa himiladaas ku guuleysanay, halkaana laga sii anbaqaadi doono haddii la yidhaahdo. Talabaad waxa weeyaan dhismahani wuxuu soo socday 2 bilood ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo Oktoobar 2020-keedii ilaa iyo wuxuu dhammaaday markaas sanadkan 24 bishii koowaad kowdeedii. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah markaas in xafiiskan dhismihiisa ay ku baxday 86,900 marka laysu geeyo dhulka iyo sidoo oo kale dhismaha markaas halkan maanta u fadhino, oo ah hantii uu xafiisku iska leeyahay cid kalena aanay ka saboodgarayn ama aanay ka caawin, oo ahaa isku tashi ka yimid markaas xafiiska hogaankiisa, shaqaalihiisa iyo cid walba oo daraysa. Madashar maanta aynu isugu nimi ee ah xarikajarka xafiiska cusub ee Soolja, runtii waxay ahayd hiigsi muddo dheer uu hiigsanayay ururku, hadday tahay xubnihiisa iyo hadday tahay boorka iyo hadday tahay cid kasta oo daneysaba, waayo jiritaanka xafiiska ayaa ku xidhnaa in xafiis la helo. Anigana waxay igu ahayd dardaaran iyo xujo la hor dhigay markii aan xilka la wareegayay, gaar ahaana odayaashii saxaafadda oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyihii imika inaga baxay iyo wasiirkii hore ee wasaaradda faafinta Xukuse iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo dhammaan intii soo martay maamulka Soolja oo maalintii jooga. Culays weyn baa la saaray oo Faysal Cali Sheekh ka mid ahaa. Laba shay baa lagula dardaarmayay markaa. Labada shay ee lagula dardaarmay wuxuu ahaa maadaama oo gudoomiyaashii ka horreeyay ninba meel uu soo gaarsiiyey oo midba maanta uu taariikh ay u qorantay oo uu soo gaarsiiyey halkaa maanta aad taagan tahay, adigana waxaa lagu sugayaa taariikhda kuu qormi doonta adiga iyo boorka cusub ee markaa la wareegayay 2020-kii. Su-aasha kale la noo dhigana waxay ahayd inaanan xilka isku dhejinin 30 December 2023 aanay nala dhaafin inaan doorashada ururka qabano. Aad baan ugu faraxsannahay in boorkayga cusub ay la kowsanayaan xafiiskan cusub ee qoladii naga horreysay ee maanta wareejinaysa ay dhiseen. Waa arrin lagu farxo, waana soo dhoweynaynaa. Sidaa hore loo sheegay, jiritaanka ururada waxaa qayb ka qaata asadka ay leeyihiin. Marka arrintani waa tallaabo hore loo qaaday, walow aan dareemayno weli baahidii loo qabay inaanay dhammaystirnayn, meelihii dadka lagu taabari lahaa weli inaanay diyaarsanayn. Insha allah sidoo kale waxaan rajaynaynaa de kolley nimbe ceesaantii ciilkeenyi annaga waxaa naga filayaa, maadaama oo de xafiiskii Hargeysa u dhismay, inaan annaguna hirgelinno xafiisyadii kale gobollada. Mid waa xagga enjoyada oo de aniga lafteyda aan background ka enjoyada aan mataqaanaa khibradna u leeyahay, in urur yeesha xafiis waa arrin koowaad oo sida gudoomiyaha aan war ka hadlay ah sustainability-ga urur lagu joogteeyo. Talabaad kalena waxa weeyaan systemiska lagu shaqeeyo, oo haddii ay yidhaahdaan saxaafadda Soomaaliland Soolja ka tirsannahay oo qaadhaana aanay bixinin xataa $1 ha noqotee, de urur sustainable ma noqdo taa lafteeda. Marka haddii dhismihii la dhisay si ururku sustainable u noqdo, 10 bishii ha noqotee, cidda xubnaha ka ahi waa inay contribution ay bixisaa. Soo wada qayb galo
ده فرقة ما حركة شركة حفيز كعصب يحرون تأييلاً دونتو تلات الصحفيين تسومال لاني صالشا ان رنتي ومالين تاريخية وكو حسن قودهان بور كي هوري اما هوغان كي هوري صالشا كارهان قدومية سكرية احمد محمد هاي رنتي عنيق فرحات قاربي ما انت ايتا ان مناسبة انشوغو dawaaqi ama aragtidu ugu horeysay ee aan arkay waxa ay Facebook markii aan ka arkay aroon dhaweyn ee gudoomiyaha magaxilka wareejinaya Sakariye Axmed Maxamed waan la hadlay waan ku hambaliyay runtii talaabada horumarka leh ee ugaarsi ugu dambeeyay waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo waliba wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland waxaan ay bogaadiyeen xafiiska cusub ee loo furay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyo xafladda إنه خارج كتر إنه اسمها عصب عصب الله صمينا إياه هي أدى صحافة السلطة أدي أدى برتي أسود وين يا وردكوا أمانة يا بعد قبتين سكرية نير بلو هستي لكن وين موقتي وحوي هاي قيمه سيم وجنه سال اسمها ما تنكشرنه يشرفتي ساس فهمتي وأنا كويشن ماك أدو عرسو ويا لا شافعي ينتا كدن بيسا وحي كدر الدولان أدو مبيري قلنيا يقول ريسي أي يالان يسو أمو يالان أيها يدى ورقة صحافيين تسمان اللان سولتا أدو بان دكوها مبليين أيها ينا حرن عرسو بيا لتين وإما كويحي كدن بيا حفيس دي نغان دونتا أكو شغين دونتان مركي يقول ريسي وحا نموها مبليين أيها سكرية يتيم كيسي لا شغين أيها oo suuro galiyay in markii ugu horeysay xafiis ay yelataan waa horumar fiican waxa aan idin sheegayaa horta Sakariye waxaan maleynayaa waa gudoomiyaha ugu horeeyay soo jeeda gobolka Awdale gudoomiyaha ka noqday Soolja dawaa xuduudin dhisay gudoomiyaha ugu horeeyay Awdal wuxuu idin dhisay xafiis ee hargeysa u badnaayeen gudoomiyaashii hore in la idinka shaxshax badnaaday horta dalka ku xisaabtan gudoomiyaha cusub shaaficina waa reer burcoosna waa kii ninkii ugu horeeyay reer burcoos gudoomiye noqday adiguna dee baqaabari karo weey iska tiri wax badan inaad ku soo kordhiso ayaan rajeynayaa dadka dhigo dhamaantii waa idin hambalyeynayaa